Maxaa ku dhacay ciyaartoyda Nigeria ee Liibiya uga qayb gali lahaa koobka AFCON ama African Cup of Nations? Maqaalka sheekada ayaan kaga bogan doontaan waxaa helay maxay ahaayeen sawirada la wareejiyay baraha bulshada Liibiya maxay kaga jawaabeen arrintaasi xiriirka Nigeria maxay ka dhaheen. Maqaalkan ayaa inta soo sheeka kaga bogan doontaan saaxiibayaal marka hore maqaalka like inoo saar saaxiibadan la wadaag. Nigeria loo yaqaan Super Eagles ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib 16 saacadood oo xaalad adag ay la kulmeen taa oo keentay in kooxdu ay ku xanimaan garoonka yaala Liibiya muddo saacad ka hor intuusan furmin tartanka muhiimka ah ee ka tirsan koobka qaramada Afrika. Super Eagles ayaa lagu waday in xaddi ay tagaan magaalada Benghazi balse diyaaradooda ay loo wiciyay Abraq oo ilaa 230 kiiloomitir 143 mayl ka fog halkii ay u socdeen. Sarkaal ka tirsan naadiga kubadda cagta Nigeria ayaa BBC Sports Africa u sheegay in ay la kulmeen xaalad adag oo lagu xiray gudaha dhismaha garoon kadib markii qorsheysteen inay baxaan. Captain William Troost ayaa sheegay in kooxdu ay go'aansatay inay tartan ka qayb galin wuxuuna dowladda dalkiisa ugu baaqay inay soo fargeliso oo ay badbaadiso. Wasiirka horumarinta ciyaaraha Nigeria Senator John Owen ayaa sheegay in walaacooda ugu weyn uu ahaa in kooxdu ay nabad ku soo laabato. Naadiga kubadda cagta Liibiya ee loo soo gaabay LFF ayaa sheegay in aad uga walaaceen wararka sheegay in xaalad ay la kulmeen ciyaartoyda Nigeria balse waxay beeniyeen wararka in la khiyaamay. Waxaanu haynaa xushmadda ugu sareysa dhigeena Nigeria waxaanu doonaynaa inaan xaqiijino in weecinta duulimaadkooda uusan ahayn ku talagal ayuu yiri naadiga. Xiriirka kubadda cagta Afrika CAF ayaa xiriir la sameeyay wakiilada Liibiya iyo Nigeria kadib markii kooxda Super Eagles ay ku xanimeen garoonka iyagoo xaalad adag wajahay. war soo saaray CAF ayaa inta ku daray in xaaladda loo soo gudbiyay guddiga anshaxa si baaritaan loogu sameeyo talaabana looga qaado. Madaxa warbaahinta NFF Promise Evag ayaa sheegay in wax sabab ah aan lagu sheegin go'aanka diyaaradooda lagu weeciyay Al-Abraq. Ma jiro qof ka socday veega Liibiya sabab ka bixiyay ama cadeyn keenay ayuu yiri. Liibiyaanka wax dadaal ah kuma bixin inay gacanta ka geystaan markii Nigeria ay isku dayday inay qorshe kala sameyso waxaan lagu xiray gudaha garoonka. Waa sida inaan ku jirno xabsi ku dhex yaala garoonka. Weeryahanka Nigeria Victor Boniface ayaa qoraal u soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in kooxdu aan la siin cunto, internet ama meel ay seexdaan. Samarkaana akoonka Super Eagles X la soo dhigay sawirada ciyaartoyda oo isku kala bixiyay kuraasta garoonka. Naadiga LFF ayaa dhankooda sheegay in xaalad noocan ay dhici karaan sabab la xiriir dhanka borotokoolka hawada, baaritaan ammaan ama caqabada ka dhanka farsamada. Wuxuuna sheegay in rajeynayo in is-afgarawaaga lagu xalin karo is-afgarad iyo niyad wanaag. Arrintan ayaa daba socotay cabashada Liibiya la sheegay in saan habboonayn loola dhaqmay markii dhawaan booqday Nigeria. Saraakiisha Liibiya ayaa sheegay in ciyaartoyda dib lagu celiyo Port Harcourt isla markaana waxay ku eedeeyeen dhigooda Nigeria inaysan siin bas ay ku tagaan magaalada Oyo oo ku qaadanaysay safar 130 kiiloomitir ah taa oo keentay saacado xanimaan. Arrintaasi waxay beeniyay xiriirka Nigeria. Troost ayaa sidoo loola dhaqmay ciyaartoyda Nigeria ku tilmaamay ciyaar masiixeed. Safarka Al-Abraq ilaa Benghazi ayaa qaadan lahaa in ka badan 3 saacadood marka wadada lagu safro balse Troost ayaa sheegay in ciyaartoydu aysan doonayn in safar noocaas ay galaan sabab xaaladda ammaanka ee Liibiya. Dalkaasi oo kala qaybsan laba maamul mid xukunka gobolka bari ee Benghazi ay ka mid tahay iyo kan kale xukuumadda galbeedka ku jirta caasimadda Tripoli. Labada dowladood ayaa midba sheegay inay yihiin maamulka saxda ah.